وزيرك وزيارته ورفافين دقان كيد الحيس كي حكومة فدراك الصومالي عثمان أبوكر دبي وشرجر أدور بعند وقبت أياك اللقو عنكي دولة الصومالي إيدال كغس ارتسافير كي كي أفدية مقدشو سيدو كلنا أي وضتشي أقوي ارتسافير كي صومالي أجوغ النيروبي كي وزيرك أياكي إيدان أجدي وحونا فافاية سابتي أجد كسافير كي دولة الصومالي إيدال كغس ارتي دبلماسي كاسي يوليبا وضتشي كاللقوي ارتسافير محمود أحمد نور ترسن إنا يتهي قابسي لقدر يا مدل wadooyinkii ugu dambeeyay waxa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbardhigo oo la isbarbar socodsiyo marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha la soo hormariyo laakiin anagu dowlad ahaan dadahaad kama nihin dowladnimada iyo madaxbanaanida dalkeena ilaalinta dalka diinta iyo dastuurka ayaan u dhaaran sidaa darteed annagoo ixtiraamayna dirisoonaaga iyo madaxbanaanida wadamada nala jaarka hadana marnaba ma ogolaanayno in lagu soo xadgudbo madaxbanaanida qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shirkan jiraayid waxaan markaa u qabanay inaannu fariin arinta ku saabsan halkan ka dirro oo ugu horeeyso koow arinta Kenya sida aad la wada socotaan 29kii November waxaan wada tashi ugu yeernay safiirkeena inuu joogay Kenya. Sidoo kale waxaan u sheegnay safiirka Kenya oo fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta uu kaliftay talaabada diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Saan horan soo sheegay dawladda federaalka Soomaaliya waxay ku shaqeysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madaxbanaanida dalka. Sidoo kale waxay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaan u haynaa ixtiraam, qadarin, darisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag. Labadaba ku wada nool mutual interest. Dhinacyaga markasta waanu dhowrnaa arrimahaas aasaasiga ah. Laakiin Kenya kama muuqato darisnimo wanaag, waxa ka muuqda damac dama socda riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hungureynayso dhulka iyo badda Soomaaliya. Tusaale ahaan, Kenya waxaanu in badan kala shaqeynaynaa arrimaha amniga ee labada dal. Waxaanu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa kaasoo halka uu ku dambeeyay aynu maanta ka wada warqabnay. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force kale ee KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan ogolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Council ka ama golaha amniga qaramada midoobay. Dhinacyaga ciidamadaas sida ciidamada kale AMISOM waxaanu la leenahay wada shaqeyn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaas ka baxeen Kenya Defence Force-ku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Fafaxduun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talaal ahaaneed ee aanan cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo kaliya maaha dhibta. Sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo horjeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenya sii wadaaye duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna mara inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somali airspace, si hufan oo hagarlaana waanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadeeda. Laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baaris dheeraad ah iyo inay sandulo ku soo maraan wajeer. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya
lagaga noqdo heshiisyada lagu gaaro Soomaaliya gudaheeda lagaga soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dawladnimada dhismaysa ee dalkeena hadaba annagoo ka duuleyna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayaanu si aan u dareeska dareenka ula wadaagno danjireena la tashi ugu yeernay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29kii bisha November ee hadda dhamaatay arintan inaanu yeernay danjireena miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo daahay maya maanu ku degdegin waxa nooga horeeyay dawladda Kenya oo 16kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeeratay safiirkeeda laakiin dawladda Soomaaliya markasta waxa Muuse Maxamuud Jiiso STV magaalada Muqdisho